subax wanaagsan ku soo dhowaada qodobada ugu waaweyn wararkaysaa ka idinayso idaacadda kulmiye ciidamada ammaanka oo xaala qaaday qaar ka mid a dhagxaantii ku xidhnaa waddooyinka magaalada muqdisho faafaahinno laga helayo askar booliisa oo la sheegay inay weerareen isbitaal ku yaalla muqdisho dowladda naijeriya oo sheegtay in burcadbadeed soomaaliya ay ka howlgalaan xeebaha waddankeeda wasaaradda maaliyadda puntland iyo ganacsatada deegaanada maamulkaas oo ka shiray sidii xal loogu heli lahaa sicirbar ku yimid suuqyada magaalada boosaaso iyo guud ahaan gobolka bari madaxweynaha maamulka galmudug oo magacaabo guddoomiyaal maxkamadeed muwaadiniin soomaaliyeed oo dil iyo dhaawac loogu geystay dalka koonfur afrika madaxweynaha mareykanka oo dib ugu soo laabtay ololihiisa doorashadawaa talaado sadexi tobanka oktoobar sannadka labaatan labaatan waxaa noo waramaysa farxii xuseen cali waad maadsantahay xuseen cabdule maxamed swax wanaagsan kusoo dhawaada dhageystayaal warkaasi oo faah-faahsan ciidamada ammaanka soomaaliya ayaa xalay dhagxaantii ku xirnaa qaar ka mid ah wadooyinka magaalada muqdisho ka qaaday laamaha ammaanka ee dowladda soomaaliya ayaa xalay waxa ay magaalada muqdisho ay ka qaadeen qaar ka mid ah dhagaxan ay horay u dhigeen wadooyinka magaalada muqdisho kuwaas oo shacabka kunool gobolka banaadir ay horey u sheegeen in ay ku dhib qabeen isticmaalkooda baraha kontarool ee dhagaxdan laga qaaday ayaa waxaa kamid ah isgoosyada sanco sinai seebiyaano tarbuunka sheekh cali suufi iyo qeybo kale oo kamid ah toddobiyo tobanka degme ee gobolka banaadir dadka ku nool xaafadahaas oo qaarkood la hadlaya keynan ayaa inoo sheegay inay arkayeen gaadiid waaweyn oo dhagaxda ka daabulayso goobihii markii hore lagu gooyey xirhnaanshaha jidadkan oo ay ku dhib qabeen isticmaalkooda gaadiidka iyo weliba dadweynaha ayaa waxaa marar badan dowladda federaalk soomaaliya ay ka dalbadeen inay u furto wadooyinka ku yaalla magaalada muqdisho kuwaas oo isticmaalkooda u ad u adkaa wararka qaar ayaa sheegaya in dhagaxdan xalay laga qaaday qaar ka mid ah wadooyinka magaalada isla xalay la geeyey degmooyinka dhaca cirifyada magaalada ilaayo haatan ma jirto wax war ah oo ka soo baxay laamaha ammaanka ee dowladda soomaaliya kaas oo ku aadan dhagaxdii xalay laga qaaday qaar kamid ah wadooyinka magaalada waxaase xusid mudan in sidan oo kale habeenno ka hor la furay wadooyin horay u xirnaa muddo ku dhow laba sana ayaa dhagaxdan waxay yaalleen jidadka ku yaalla magaalada muqdisho iyada oona qaar ka mid ah isticmaalka wadooyinkaasi ay noqdeen kuwa laga caagay waxayna shacabka weli ay dowladda ka dalbanayaan in loo furo wadooyinka dhagaxdan weli ay baaqiga ku yihiin faah-faahinno ayaa laga helayaa askar ka tirsan booliiska soomaaliya oo xalay weeraray cisbitaal ku yaala muqdisho sida ay wararka sheegayaan ciidamada booliiska soomaaliya ayaa xalay weeraray mid ka mid a isbitaallada ku yaala magaalada muqdisho isbitaalka aye ciidamada weerareen ayaa waxaa lagu magacaabaa soomaali suudaaneys wuxuuna ku yaallaa xaafada labadhagax ee degmada wartanabada ee gobolka banaadir ciidamada booliiska ayaa la sheegay in rasaasta ay ku rideen gudaha isbitaalka ilaa yo hadda lama oga khasaaraha ka dhashay rasaastaasi ay ciidamada booliiska rideen sidoo kale ciidamada booliiska ayaa la sheegay in ay jirdil u geysteen dhakhaatiirta iyo kalkaalayaasha isbitaalka soomaali suudaneys qeybtiisa xaafada labadhagax ee degmada warta nabada e gobolka banaadir ilaa yo hadda lama yaqaano sababta ka dambeysa weerarka ciidamada booliiska ay weerareen isbitaalkaasi iyadoona dadka deegaanka ay arrintaasi la yaab ku noqotay xiriiro aan la sameynay mas-uuliyiinta iyo dhakhaatiirta isbitaalkaasi soomaali suudaneys ooy ciidamada booliiska ay weerareen ayaa ka gaabsaday arrintaasi waxayna sheegeen inay la yaaban yihiin weerarka ay ku soo qaadeen ciidamada booliiska weli wax war oo kasoo baxay dhanka allaamaha ammaanka ma jiraan oo ku saabsan weerarka xalay ciidamada booliiska ay weerareen isbitaal ku yaalla xaafada labadhagax oo lagu magacaabo somaali sudaneys sidoo kale xiriiro aan la sameynay laamaha ammaanka soomaaliya ayaa inoo suurtageli weyday inaan wax ka weydiino weerarka xalay ciidamada booliiska ay ku qaadeen isbitaalka soomaali sudaneys qaybtiisa xaafada labadhagax ee degmada warta nabada ee gobolka banaadir dowlada nigeria ayaa waxaay sheegtay in rburcadmadeed soomaali ah ay ka howlgalaan baddeeda dhgr bashiir jamo oo ah uh, agaasimaha badbaadada iyo maamulka badaha dalka nigeria ayaa waxa uu sheegay in walaa xoogan iminka nigeria ay ka muujinayso burcadbadeed soomaali ah oo ka howlgala badaheeda islamarkaana marba marka ka dambeysa sii xoojinaya howlgallada halkaasi ay ka sameynayaan waxa uu sheegay agaasimaha in howlgallada ugu badan ee kooxaha burcadbadeeda soomaalida ay ka dhacaan xuduudda ee udhexaysa geni iyo weliba dalka nigeria arrintan oo uu sheegay in khatar xooggan ay abuurtay si nigeria ay u hesho taageero caalami ah oo ay wax uga qaban karto kooxaha burcadbadeeda ay sheegtay in ay kusoo xadgudbeen biyaheeda waxaa dhocr bashiir uu khadka telefoonka kula xidhiiray qunsulada dowladaha beljimka iyo kuuriyada koofureed oo uu kala hadlay sidii taageero caalami ah ay ugu fidin lahaayeen nigeria bayaan ciwaan looga dhigay ammaanka ganacsiga badaha ayaa waxaa muuqata in dieradda lagu saaray in kuuriya iyo beljimka looga dalbaday inay ka caawiyaan ciidamada badda nigeriya sidii kooxaan loo soo afjari lahaa sidoo kale dotor jamu ayaa waxa uu sheegay in ay jiraan kooxo soomaali ah oo ka soo dega xeebaha islamarkaana adeegsadaa dadka reer nigeriya una fuliyaa wax allaale iyo wax ay doonayaan waxa uu si <muchos> gaar ahaaneed uga digay dadka deggan hareeraha xeebaha in ay wax wada shaqeynah la yeeshaan kooxdan soomaalida ah sida uu hadalaka u dhigay marka laga soo <muchos> tago hadalka agaasimaha badbaadada iyo maamulka badaha ee nigeriya ee la xidhiira kooxa burcadbadeed soomaaliya oo ka howlgalo baddooda ma jiro caddeymo dheeraad ah oo uu soo bandhigay balse waxaa lagu caddeeyey warbixin ka soo baxday wasaaraddiisa in dowladaha kuuriyada koofureed iyo beljiumkaasida ugu dhaqsiyaha badan ay taageero buuxda u fidin doonaan ciidamadooda badda wareegto kasoo baxday xafiiska madaxweynaha maamulka galmudug axmed cabdi kaariye qoorqoor ayaa lagu magacaabay guddoomiyyaasha maxkamadaha racfaanka iyo maxkamadaha gobolada mudug iyo galgaduud iyo ku-xigeenada xerlaalyaha guud ee maamulka galmudug xubnaha la magacaabay ayaa kala ah siciid cabdiraxmaan shiikh gudoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka galgaduud maxamed cabdi kadiic gudoomiyaha maxkamadda gobolka galgaduud jimcaale cali salaad gudoomiyaha maxkamada racfaanka gobolka mudug cabdirasaaq cali yuusuf gudoomiyaha maxkamadda gobolka mudug cabdulaahi cali cumar ku-xigeenka xerlaalyaha guud ee galmudug iyo cabdixakiin maxamed xirsi ku-xigeenka xerlaalyaha guud ee maamulka galmudug madaxweynaha wadanka mareykanka donald trump ayaa dib ugu soo laabtay ulalihiisa doorashada kadib laba todobaad markii laga helay xanuunka covid sgaaliyo toban trump ayaa kumanaan ruux kula hadlay gobolka florida oo ka mid ah meelaha sida weyn loogu tartamayo madaxweynaha iyo ninka sida weyn ay isku hayaan ee jo baiden ayaa saddex todobaad kadib isku wajihi doona doorashada dalkaasi ka dhacaysa saddexda bisha nofembar baiden ayaa dhankiisa taageeryaal badan kula hadlay gobolka ohio oo isaguna ka mid ah meelaha sida weyn logu tartami doono ilaa iyo haatan qiimeynta la sameeyey waxaay muujineysaa in master baiden oo uu toban dhibcood ku hogaaminayo codbixinta dalkaasi ka socta